maamulka dahabshiil group oo hoggaaminaya maamulaha guud ee dahabshiil group Cabdirashiid Ducaale ayaa maanta kulan la qaatay madax ka socotay xafiiska arrimaha dibadda iyo horumarinta dalka UK FCDO kuwaas oo kala Christopher Fisroft iyo Wiliba Christina Chabal kulankan ayaa waxa diirada lagu saaray arrimaha xoojin kara kobaca dhaqaalaha shaqo abuurka lacagta dibadda ka timaada iyo maalgelinta shirkadaha dahabshiil group waxay door weyn oo muhiim ah ka qaateen horumarinta bulshada iyo maalgelinta waxaana soo dhaweynayaan wixii horumar u keenaya mandaqada meel walba iyo wadan walba abka dahabalaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalaas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.